horta maanta waxaynu xusaynaa xuskii shuhadada SNM 92 guuradii ka soo wareegtay maalintii loo asteeyay mujaahidiintii maxaa shuhadada SNM dhammaanta 93aad marka ilaahay baa horta mahadle marka koowaad aynu u mahadnaqaynaa ilaahayga maanta ina joojiyay inagoo xusayna oo nabad qabna oo dalkeennii xoolo joogna mujaahidiinteennii xusayna marka alxamdulilaah horta taas waa ilaahay mahadii mahadda koowaad ilaahay baa leh waxaan kaloon u mahadnaqaynaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha ka soo qaybgalay xuska 93aad ee shuhadadii SNM dhammaantood waanu xusaynaa dhammaantood waanu xusaynaa gaar ahaan waxaanu markaa gaangaar aan si gaargaara u xusayaa oon ugu mahadnaqayaa dhammaan ururka NOW iyo macallimiintooda iyo maamulkooda fanaaniinta mujaahidiinta muxuu ahaayey hablaha la yidhaahdo kaalmo mujaahid oo iyaguna muxuu ahaayey arrin weyn ka qaatay muxuu ahaayey mujaahidiinta arrintooda iyagana waanu mahadnaqayaa mujaahidiintanu u mahadnaqayaa dhammaantood waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa muxuu ahaa mujaahidka weyn cabdisalaam tukri oo isaguna nimankii waaweynaa ee SNM-ta hogaaminayay obreshigii bireexna bitseexna ka mid ahaa oo isaguna maanta inala fadhiyo ilaahay cimri ku sumay isagana waan u mahadnaqayaa dhammaantiinna waan idin wadaad mahadnaqayaa anu eraga mahadnaqa unbaan isku soo taagay marka dhammaantiin fanaaniinta oo saare halgan saare muxuu ahaa saare cali xasan dhammaantiinna idinkuna waan idin mahadnaqayaa dameeshana inaga tiiriya waafi app application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida SAD, SAHL, EFC Plus, xawaalad tag, bangiga iyo adeeg isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Waafi app kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbajoogta.